waxaan doonayaa in aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, siyaasadda, arrimaha dibadda. Sida aad la socotaan dhowaan, waxaa inoo soo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga qaranka oo aan ku gaarnay heshiis wanaagsan oo ah dardargelinaya doorashada. Inkastoo caqabado fara badan naloo dhigay, haddana alxamdulilaah waa guuleystay shirkaasi, wuxuuna dejiyey dhammaan quluubta shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, dhammaan wasiirada waxaan farayaa in laga shaqeeyo sidii aan u dhammaystiri lahayn arrimaha doorashooyinka, oo ah shaqada ugu weyn ee inoo taallo dhammaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, musharaxiinta xilka madaxweynaha, bulshada rayidka, beesha caalamka, iyo women ambassadoriska oo nagala qayb galay dhammaan, oo dhammaantoodna ay muujiyeen isgarab istaag iyo faham adag. Sida aad la socotaan, shirkii markaan bilownay golaha wadatashi, kumaana degdegin inaan qaadanno qoraal ama statementi ama go-aankii ugu dambeeyey. Waxaan bilownay inaan la fariisanno dhammaan stakeholderiska, ay ugu horeeyaan musharaxiinta. Waan dhegaysannay cabashadoodii, waan dhegaysannay taladoodii, waan dhegaysannay wixii ay qabeen, waana ka qaadannay. Sidoo kale waxaan dhegaysannay saaxiibada beesha caalamka, talooyin ay noo soo jeediyeen, waana ka qaadannay, waxaas oo dokumentin way nagu soo wareejiyeen. Sidoo kalena waxaa la kulannay bulshada rayidka ah iyo women ambassadoriska, oo iyagana noo soo gudbiyey aradooda iyo fikirkooda ku aadan iyo doorashada iyo daahfurnaanteeda. Kadib shirkii ayaa noo bilowday annagoo ka duuleyno dhammaan saaxiibadeen fikradihii wanaagsanaa iyo talooyinkii noo soo jeediyeen. Inti badneed oo ugu badneed waa qaadannay, waxaana isku afgaranay inaan doorashada u qabanno una qorno sida ugu daahfuran uguna wanaagsan. Qoraal ah ayaan samaynay doorashada ku saabsan iyo amnigeeda, muddo maalmaha waa isjiidjiidaynay, laakiin markay naga soo dhammaatay annagoona go-aan qaadan ayaa haddana waxaan go-aansannay inaan la kulanno stakeholderska, ay ugu horeeyeen saaxiibadeen musharaxiinta. Waan ka wada tashannay wixii aan ku heshiinay inaan 99% qaadanay ayaan u sheegnay, wax kale nagu kordhiyeen sidii talada ay soo jeedeenna sideedii aan u qaadanay. Sidoo kalena waxaan la kulannay saaxiibada caalamka, beesha caalamka ee Soomaaliyeed, iyo bulshada rayidka iyo women ambassadoriska. Intay soo jeedeenna sideedu ayaan u qaadanay, oon u dhignay dokumentigii, statementigiina sidaasuu ku soo baxay, si loo lagu wada kalsoon yahay, loo wada calool furan yahay oo isla aqbal ah, ayaan statementigaas ku soo saarnay. Isagoo ka hadlayo statementigaas doorashada daahfurnaanteeda, step by step, in tallaabadaas la wada raaco iyo amniga. Waxaan jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aad qayb ka noqotaan. Idinka keliya maaha wasiirada, waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bulshada rayidka, musharaxiinta, beesha caalamka, dhammaan heshiiskaas lagu heshiiyey oo ah daahfurnaanta doorashada, oo aan dul istaagnay qodob qodob laga bilaabo guddiga ama odayaasha wax soo xolaya, ergooyinka, ilaa ay doorashadaas ka dhammaanayso, in nalagu kor joogteeyo, nalagu dabagalo, lala socdo, oo isha lagu haayo. Qof kastoo Soomaali ah, hadduu joogo magaalo madaxda, hadduu joogo gobol, hadduu joogo dibaddana, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal nagu sameeyaan waqtiga aan haysano oo kooban oo 40 maalmood ahna nalagu daba joogo. Waxaan ku heshiinay inaan bilowno 15-ka bishan oo ah maalinta Sabtiga ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed, qof kasto ayay quseysaa, waa in nalagu kor joogteeyaa maalinta Sabtiga. Waa in la bilaabaa doorashada, ay ka bilaabataa dhammaan 6 degaan doorasho oo ah 5 dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho. Waa in lagu kor joogteeyaa.
وان اوغه ان جيران مركز تو وناغ لاادو كو اسكو ديا ان ولي لا عرقلد هي دورشده وانا دقن خن وانا ميدكا انو كان هلكا ان مانتا تاغناه او اه ان دورشده اي دهدو سال لا سوتان مالين كاستو يا هبين كاستو وخا سو بخو ستيتمنتس ان لو خوجينايو انان وقتي ديب لوغا دحين ان دورشده وقتي لو دمهيو وقتي لو هشيو ان لو دمهيان ان مالين ديب لوغا دحين سدا درتيت وكما هسيهين دتكاس ولعليهنا صاحب دين أنه كرجوكتة نوهايو لكن أننا نحرمنا إنا نسحل قانو واجب أي أننا صار شعبك الصوماليات دل كان حالة دو كجيروقفك الصومالية ملك السوء جوغي وأوغي هاي حالك كلي أن هاي سنوا دورش وحان ليا هاي دورش هذا صاحب دي وانيقو أنوغوه رأيو إيو دولة قبلية دابا إنا يسيدو أغو أدك أغو هناكسان أغو دخسيها بدن أن أفلينو شعب كان أن وقتي جودي يدي جودي يدعن كذا لو عيارين دورشة إني قبسون تاني إنه أي واجب طهي. هدا نوجد بأمنجة وحن بقاعدين يا دلك النفور نمضه إذا مضه قرن كصومالية دفاع الدفاع الشعب كصومالية ملك استيجوجان وانو جم هاد علينا يا وانو بقاعدين يا وحن أتعسدين يا ضمان انتي كنا في بحضي ايغو الدفاعيو قفك استوء صومالي اه وحان فريا وزاردها امنيقا اي تلياش عيدا ماذا ان اي حوقود اسيقو قيان سويدا نبت قليدا موادنين تا صوماليات لمان تين قفك استوء صومالي اه واجب اياك سارا وزاردها امنيقا اي لمان تلياش عيدا كا اي سوان امنيقا موادنين تا صوماليات وحان كالو فريا ان عيدا ماذا قرنكا sida ay sheegeen sida murtiyadkeena uu ku jiray ay markasta ahaadaan dhaxdhaxaad oo aysan ku milmin siyaasadda taaso ah dhaqan foolxun oo wadan kasto ku dhaqmana dib u dhac u keena sida darteed waxaan leeyahay dhaxdhaxaadka ahada arrimaha siyaasadda waxa waajib idin ka saaran waa difaaca dalkeena iyo dadkeena cadawga ugu weyn aan hadda leenahayna waa argagixisada oo aan ay tahay inaan ka hortagno ما هن إن السياسة دكم المان وإن أي كم ذهب لنا هذا السياسة ده الرماه دي بدأ سيد الله سبحانه ذلك أنا وحباهن السياسة دجن وأدي جيسة مثل هذا أمضى الصوماليات سيد أوجد وح إنك جو أن وإن إنك جو أن تهاي إن أن ونهجنا حرير حرير كأن الله لنا عالم كجارهان دلال كأن الله لنا حرير كجناسي وح برشو يسعدال inagoo marka satixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada umada Soomaaliyeed ee saal la socotaan suurtagal ma aha in aan si aan macna lahayn u culadino dalal iyo dalal aan walaalanahay kuwaas oo sanad kasta ay inaga dhaxmarto balaayin dollar sidoo kale marin iyo deegan u ah qaybti ugu weyn ee ganacsiga dibadda marka dal ka raisul wasaar ahaan ka wasiir ahaan iyo ka xukuumad ahaanba annaga cid aan dagaal u qabno ma jirto dalka Soomaaliyeedna cid kasto walaalo u leeyahay saaxiib leeyahay waa inaan xiriir wanaagsan la yeelana cid aan gooni u target gareynayno ama aan gooni u beegsanayno nana ma jirto saa darteed waa inaan wanaajina cid kasto danta Soomaaliyeed maslaxa ugu jirto ganacsigeeda haday tahay nolosheeda haday tahay waxbarashadeeda haday tahay iyo haday socdaalkeeda tahay waana waajib muqaddas ah oo nasaaran waxaan rabaa in aan uga digo damaan hay'adaha kala duwan ee dawladda ku xad gudubka hantida qaranka oo ay gacanta ku hayaan iyo ka dhowrsanaanta fal kasta oo musuqmaasuq ah saad la socotaan xukuumadeena waqti yar haysata waa la socotaan waqtiga yar aan haysano marar waxa soo baxa heshiisii in la galo aan loo baahneyn oo degdeg ah waxa soo baxayo in maxaa la yiraahdaa qofka marka meesha joogo isku dayo inuu hantida si kale u isticmaalo waa naga mamnuuc waan in aan iska jirna hantida qaranka in aan si qaldan u isticmaalno oo aanan gelin heshiisyo aan loo marin sharciga waa in aan aad u taxadarna kana feejignaana sida darteed kriisul wasaar ahaan ma aqbalayo in si qalad ah looga faa'iideysto waqtigan xasaasiga ee lagu jiro in heshiisyo la galo ama si kale wax la isku daba mariyo sidoo kale waa qasab in dhammaan suuliyiintu ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta si loo dhowro habsami u socda habsami u socodka shaqo gudashada hay'adaha dawladda sida aan hore
ugu soo qoray wareegtan ugu soo saaray ma jirto cid qaadi karta xilka qaadis iyo magacaabis aan fasax looga haysan xafiiska ra'iisul wasaaraha qalad uu dhici kara waa in xafiiska ra'iisul wasaaraha la la socodsiyo lana tashta yaana lagu degdegayn xilka qaadis iyo magacaabis sababtan saas u leeyahay wax kale ma ahan xilli gaba gaba ayaa lagu jiraa ma ahan qof qof ciil u qaba ama qof qof beegsanaya inuu sambicin sidoo kale agaasimiyaasha maareeyaasha iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee dowladda waa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasiiradooda iyagana inaysan u arkin xilliga lagu jiro inay ku takrifalaan ama ay dhagaha ka furaystaan wasiiradooda sidaa darteed wada shaqaynta xafiisyada dowladda muhiim ayuu xilligan yahay mar walba ku xirnow RTN run iyo raadraac